dhowr sano ka hor warkaan aa maqlaysaa ma islaheed warkaan aa maqlaysaa uu kusoo gaari doono oo adoo saas darintaada u jiiftid ka dhigaysan doontaa idaacadaha ma islaheed soomaaliya oo noqon doonto xarunta africa ugu weyn ee spaceka gantaalada hawada laga gamo hawada galo ee dhulka laga gamo meesha laga samayn doono ee ugu weyn africa waxay noqonaysaa dalkeena quruxda badan ee soomaaliya horta heestii macaaneed wax yar ugu wayahay maadaama xilli badan aan u baanahay marka heesta intaasaa ku jaraynaa qodobada aan idin soo koobo shalay baarlamaanka turkiga wuxuu ansixiyey lacag cadadkeeda uu gaarayo 6 bilyan oo dollar ayuu ku ansixiyey in lagu qarash gareeyo lagu fangareeyo lagu invest gareeyo meesha Soomaaliya laga dhisi doono barnaamijkan spaceka ee turkiga uu aad ugu faan ugu turkiga shalay wuxuu soo bandhigay laba guulood oo waaweyn oo waliba Erdogan loogu sacabtumay waliba fadhiga ooga kaceen laba guul oo waaweyn oo Erdogan uu soo hooyay umadiisa kheyraad fara badan dhaqaale fara badan warway taajir rabaan maxay labadaas qodob taqaana Soomaaliya waa badeena shidaalka laga qodaayo iyo sidoo kale space barnaamijkan 2025 waa sanadka dambe oo hadda bil kaliya ay ka dhiman tahay barnaamijkan ay ka bilaabayaan gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dhulkan Jazeero ilaa kor marka dhankeeda aado hadda kor waxa idin la sheegay Turkiga wuxuu yiri waxa u baahanahay 5 kilomitir dhul meel ka dhiso gantaalada hawada galo gantaaladan dhulka laga tuuro horta gantaaladan dhulka laga tuuro maxaa laga wada gantaalada ku dadka dila ma ahaniyo waa satellite waa waxa waay qofka maanta Mareykanka adduunka wuxuu ku haysan jiray ilaa ku dhaariya waa hawadaas waxyaabo u diray waay satellite-daas waxay qaybiyaan teleefanadan hadda isticmaashaan ku hadashaan raadiyahan maqashaan telefishinkan daawataan iyo sidoo kale jaajuusnimo qofka cirkaas heesto ganta ee ku jiraan waxa la spacekaas ku jiro abo faa'iidooyin fara badan oo qaba marka waxa ka mid tahay top 10 ka mid tahay macnaha you made it alaga wada marka turkiga wuxuu hadda bilaabay inuu dhaho 5 kilomitir waa ugu yar tahay waxa u baahanahay dhul ballaaran oo ugu yaraan 10 kilomitir ah ayuu u baahan yahay dawladana way ogolaatay 6 bilyan oo dollar barnaamijkan lagu gatay waxa rabaa in idin fahansiyo dhulka turkiga uu ka dhisanayo gantaaladan hawada galo ma ahan dhul kira ma aha dhulka wuu gatay turkiga 6 bilyan ee dollar ee shalay la ansixiyay ayaa uu ku gatay 350 milyan oo kamid ah lacagtaas maantadan shak kab ee ku soo dhahday account-ka dawladda ay ku jirtaa 350 milyan ani waxa isleeyahay sababaha dawladda aadan uga maqleenin arrinkan in idaacadaha xitaa ay ka hadlaan maxaa yeelay Soomaalidu waxay isweydiin doontaa 350 milyan oo maanta oo ahad ah account-ku ku soo dhacday dawladda maxaa lagu sameyn doonaa ay su'aalahaas ka baqayaan laakiin anaga muwaadiniin Soomaaliyeed nahay wixii banaanka yaalo oo Turkiga soo bandhigay waa soo gudbinayna adiga almuhim marka dhul 10 kilomitir ah Muqdisho ka bax ilaa Jazeera ilaa dhulkaas Turkiga waxyaabaha kale oo ku qoran sida ujeedaan cadeynta waxa kamid ah in Turkiga uu dhisan doono naval base saldhig militariga badda ee Turkiga waa tii Abiy Ahmed uu raadinayay ogow Abiy Ahmed wixii uu u dagaalamayay uu noogu booteenayay waaye anigoo Soomaali Cowboy waxa leeyahay waa ku faraxsanahay dad soo qori doono ee Ethiopia u diiday badda maxaa Turkiga u seenaysaa warnaa isku mid ma aha Ethiopia waa cadow soo jireen waay waa isdagaalnay dagaalkii 77 waxba laga heshiinin 100,000 oo qof dhimatay way nagu soo duuleen ilaa hadda ciidankooda si xaaraan ay dalka ku joogaan marka isku mid ma aha walaalow aniga sheekada Turkiga waxa u arkaa sheekada Mareykanka uu ka wada South Korea iyo Japan iyo Philippines soo Mareykanka saldhig kuma laha soo Mareykanka xitaa meelo laga tuuro gantaalada hawada soo kama jiraan war ka gudub ninkii odayga Elon Musk waa taqaaniin waa ninka kaalinta koowaad ugu jiro maanta bilyaneerada adduunka asaa kaalinta koowaad ka waa ninka ugu lacagta badan dunida nin soo gaaro ka soo agdhawaan kara xitaa ma jiro Elon Musk iyo waxaa kulmay Daahir Xasan ninka la yiraahdo oo safiirka Soomaaliya u fadhiyo Washington DC dalka Mareykanka war waa la kulmay war gacanta la isgeliyay war waa la heshiiyay Elon Musk wuxuu ku soo biiri doonaa spaceka hawada Soomaaliya yani gantaaladan hawada laga diro Soomaaliya maxay tahay sababta Soomaaliya ee u noqotay meesha kaliya qaaradda Afrika qof walba maanta uu ku soo ordayo indhaha ku hayo yaas waa idin ku cilna meeshaas Soomaaliya waxay noqotay meesha kaliya caalamka oo dhan war Nigeria naga masirsan war Libya naga masirsan war Kenyatiga shaarbaha xoqanayo war Abiy Ahmed mushkusho ka soo bixi laayahay Soomaaliya
dalkiina quruxdiisa iyo kheyraadka ku jiro iyo strategically haddaa fahmaysaan hurdada ka kaca insha allahu tacaala hurdada halaa kaco dhegeysta wuxuu soo qora turkiga soomaaliya gantaal laga tuuro dunida maanta meesha ugu fiican waa gantaalada hawada galo meesha ugu fiican waaye shidaalka ku saf gareysmaayo ku leeyihiin xitaa waqtiga hawada uu ku galo gantaalka waa ka yaryahay meelaha kale markaa tusaale yar ku siinaa dalka hindiya xagga naga dhig turkiga kama soo qaadba turkiga aa gantaal ka tuurtay isku mar aa tuurtay turkiga gantaala hawada saas u galay soomaaliyana isku mar aa tuurtay gantaalada saana u kaceen kan soomaaliya ayaa hawada hori ka galaya ka war kan turkiga waxaa laga yaabaa inuu qaato 5 saacadood kan soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu qaato 1 saac macnaha soomaaliya strategically meesha ilaahay uu nagu abuuray yani adduunka markaa fiirisid waa meel hadda lay adduunku fahamsanay laakiin anagoo soomaaliya hadda lay fahmoonaa strategically wargantaal hawada laga tuuro warshidaal dhul laga qodo warshidaal bad laga qodo waxaa nahay ummad kheyraadka adduunka tan ugu macaan ku dul fadhisaanahay ummad waxaa nahay adduunkii hadda uu kusoo kala carraadaraad waa maqlayseen energy rush meesha loo soo kala ordaya shidaalka dowladda soomaaliya wallahi bilah waa busy xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa busy taleefon lay soo dhacooyo ee kii jarmalka waay niyow marka ma keensan karnaa shidaalka oo yar ma qodan karnaa ka dhacoos xasan sheekh wuxuu dhooya uu kugu soo celinaa waxaa igu warsugtaa maarso 2025 kugu soo warcelinaa heerkaas aa gaarin allahu akbar soomaaliyay wakaasaa dhulkan anaga in gantaalada hawada laga tuuro soomaaliya kaalid kuwaad noqoto afrika dhan naga masiirsan war waa kacnay war waa soconay war waa ordoona balkaale adiga nicili Ethiopia waxay usoo fafakanaysay wakaasa anaga turkiga waa soo dhaweynaynaa dhulkan waliba turkiga inaa laga kireenin oo laga gado dhulkan 10 kilomitir ah oo naval base ka dhisanayo iyo gantaalada hawada laga tuuro waa arrin fiican waay dowladda Soomaaliya waxay rajaynaynaa 6 bilyan ee dollar ee faraha u gashay in waxyaabo aad u fara badan oo fiican oo xagga amniga dhisida maxaa la dhihi jiray infrastructure-ka wadooyin buundooyin guryo qurux badan dowladda waxaa ka filaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee lacagtaas iyo arrimahan nagu soo kordhay ee ummadda Soomaaliyeed uga gargaarto ama ku caawis ayaa ka filaynaa Soomaalida diidan ama ilaa hadda aqbali la ina kacnay aan soconay walaalayaal oo laba midaatihiin cadow waa tahay ama waxaa tahay doqon aan waxba fahmin